rmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala w barakaatu halkani faallada barnaamijkeennu waxaa weeyaan ururka al ictisaam oo baryahanba dagaalkii somaliland uu kula jiray iyo wixii u qarsoonaa bannaanka keenay oo raggii aan ka hadlayey maalinba mid isqarxinayo oo uu banaanka imanayo markii ay ummaddii fahantay wixii ay nagu wadeenma aamaradahana socon waayeen shalay toole ninka laedhaaa cabdirashiid baaxeer oo ah sarkaal alictisaama oo shaarhar badan xidha ayaa lay soo qaybiyay cabdirisaaq cabdirashiid wuxuu qoray qoraal dheer oo sawirkaygana uu soo qaatay buu qoray waxaan doonaya qoraalkiisire laisku taago arrimahana aan dhex galo barnaamijkeenu kaasuu caawo daaran yahay cabdirashiid baaxeer marka hore aan iskiinbaro waa nin al-ictisaam ururka laylaa ah waa nin teetello badan ku dagaalaaaku dagaal gala mar waa wuxuu sheegtaa aqoon yahan mar wuxuu sheegtaa ganacsade mar wuxuu sheegtaa wadaad mar wuxuu sheegtaa inuu yahay guddoomiyaha jahaliyadda somaliland ee ingiriiska intaas oo weji ayuu marba mid ku dagaal galaya cabdirashiid inaan muuqiisiio hadalkiisa wax yar idin ka baro ayaan marka hore doonayaa cabdirashiid dagaalkii ka dhacay laascaanood wuxuu ku sheegayaa inuu ku dhacay tabasho dadka reer laascaanood ah oo la xalin karayey inay dowladdu xallin kari weyday oo tabashadoodii ay dagaal kaga jawaabtay ayuu ka dhigay dagaalka idanagu soo aaday baaxadu leegaey iyo sida loo soo aaday noo wada muuqatay isu dayaaa inuu taarikdaa au arkayna bedelo waa kan inaan idin baro isagoo hadal kooban aan kasoo qaadanyo dagaala tarikhdiisina u beenka sheega aanad wiii ka dhacay xogaal baynu hayn shalay bay ahayd welina way taagan tahay sibay ku bilaabantay tabashay ku bilaabantay cadaalad doon ah oo waliba garsoorku saabsan ddbaaa laga dilaa dowladu waxkama qabaidau bed dayu bayjabhadaahegeysajeen cabdirashiid kelmadda ugu muhiimsane xigmaddii waxa weyaan afkii huwanteynu ku hadlayo oo dagaalkaa la soo qorsheeyey inta meel fadhiistay adowgii somalilan oo jiyo badani intay soo qorsheeyeeny weerareen ay dagaalka ka rideen laascaanood ee dowladeenina ay u dabcisay xadig walba ee ay oda ka rogtay ee cid walba ku soo daysay iyadoo isla raaligeli dadka ayuu ka dhigay dagaal dowladu dadka ay ku duusay waana hadalka mar walba kuwii soo dulay ay meel walba geeyhadla akiwentku adlataascadyn a ort wayaa aan dib u dhex galo isaga ad cabdirashiid waxa weeyaan xubin firin fircoon oo al ixtisaamah waxaana ii keenay maanta inuu damqaday oo uu ka damqaday wixii aan seka sheegaya ururka iyo dagaalka iyo waxay maleegayaan iyo qarsoon eeay iyo shaadraka xidranayaan cabdirashiid qoraalkiisa waxaa ku jiray qraal iska wada hor imanaya buu ahaa mar waan kula talinayaa buu leeyey mar abologis bix buu leeyay o bermageyda cayday mar wuu hanjabayaa oo i hanjabayaa waana asta astaamaha hanjabaaddu waata argixisada iyo cdadka la xolmaala intaasoo is ujeedo ayuu qoraalkiisu lahaa waanugu tala galay markaan wax ka hadlayo ama wax fashilinoarun sheegayo in ay dhibsadaan cidi iyo in cidi taageerto labadabaagu tagalay aa ndrbaaaatay ilaaqadal in layga cawdo oo layla garnaqsado oo laaa taa yotnaga jaaisaanyanadiyaarbafodoodbaura biniaadamu waaaga garheli kara ibrmmraaaelma heblu ii been baad ka sheegtay markaas waa masabit waa laygula garnaqsan karaa dood baa ka furan ibraahimo lafcab iyo caybaad ku sheegtay qofkaas kelmadaas waa cay xaal ka bixi iyana waa laygula garnaqsan karaa laakin maxaad noo fahanta waxaan wadna aad noo fahmaysaa qofka ay ku jirta e dhibsanaya intaasi yanu galgalanaya mar meelbu isku qaadaya hadalkiisuna kaasu way ahaa cabdirashiid raaxer waxa uu ahaa xubinta alictisaam waxaanuu ahaa ninkii ogaadeen ee alictisaamkah dhowaan aan farshiray ninkay isugu dhow yihiin ilmaabtinayina ogaadeen baa dhalay wuu ka damqanaya isaga oo waan ogeyn waa qodob alictisaamni wuu u damqanaya iyona waa laba xersi waain adeerkiio inaa dhaliilo owaxaa maleega wada ku dhaliyo iyana sidee loo fahmaabuu lee iyana kadamqaaywaa sadex dhaliilsunbaaa daaogtaa hely faraa badane waxa ka dhigay dadka xogtaa soo siina qaaq xunaya aniganamid shaqo xun haya oo basaaa uwogtasoo siinadiga dad shaq xunaya laakin ma nihine dad shaqo wanaagsan haya oo isdiray oo dalkan le oo kulale dalkan haddaad adigu iltisaam tahay laga xukumo soomaaliya oo fardhiye iyo kuwa xamar jooga iyo kuwa nairobi jooga ku xukumaan anaguna suti gaashaan cid walba leh oo dalkooda ilaashanasao difaacaysa oo waxaa loo maleegaya farshilinaysa oo reer walb reer walba ku jiraan baan waxana dhex yaalan waa dalka aad weerarka ku tihiin oo maanta uu dagaalkiisunoo bilaabay oo xoreyn u baahan sidii loo xoreynayey markii fakastu haysata maanta in laydinka xorey u baahan waxaan isdul taagaya hadaladaadi waa tii birmgeydu adigoo birmageyda ka dhigaya suldaan maxamud gule maan aayn aflagaadan ma geysan waxaan ka sheegan wayduubay wixi aanka sheegana isagaa iga maraati furay udanmaxamud gule afkayga cayniga magaso qofka badilaku soconacdaggi taaloo bent msabia ayaa caya birmageyda waxaa suldan cabdilaahi suldan cali oo aan siyaasad ku jirin hadalkiisii maalintii u jeediyeyna qof kastoo reer somalilanna jirkiisu u dabaaxiyey wixiuu ku hadlayey oo wada xaq ahaa kaasaa birmageyda ah birmageydo ma aha nin qolada aad ittixaadinta meel fadhiisatay ay u samaysatay reer oo ay maal gelisay oo iyadu ay ikhtiraacday inay reerkaa u samaysato ninkay doonayaane ku shaqeynaya siyaasadooda maxamuud gureed anoo naflagaadeneyn de nin altixaabo kasoo dagaalamay buu ahaa boosaaso maantana somalilan yaala difaacin buu leeyay shala toolana boosaaso u dagaaltegay mataariikh beena sudaan maxamuud gureed iyo adiguba ururka alitisaam oo firdhiyaha meesha imika iyo dowladdiisaas beenta ahee laascaanood qabsatay ay ku jiraan

isagoo xood u dhashay iyo burco umuu tageen dagaal boosaaso ka maanta laascaanoo jooga fardhiya layrhaayo adiga iyo kanan ka hadlayaan sumunbart aan dadka u bayaamiyo ninka uu yahay cabdirashiid cabdirashiid waa xubin uo xirsi ka soo sharraxay golaha baarlamaanka xisbiga waddani isago oo doonayey inuu isagoon somalilan aaminsanin ka dhex dagaalamo somaliland baarlamankana ku darso hawser nin laeho mushaahida oo isla reerka ah ayaa laga garab sharaxo o reerkooda wuu jidow ku aamini waayaen xildhibaannimo saasaanu ku hahay o isla harhay waa ninkaa siyaasiga ah ee xildhibaanka isu sharraxay ee xisbiga wadan iska sharaxay ee dhacay waa ko cabdirashiid baaxer guddidan xir samaysanayey ee maanta guddida habar jeco sheeganaysa ee siyaasadda loo samaystay iyo in lagu afduubo wadanka maadaama aanu xirsi taageero ku haysan beeshiisa oo wixii axmed siiraanye uu ku dhigay iyo wxii somalila uku dhigay la ogaa waxa uu damcay in rag kooban oo isku fikriyin intu samaysto magacii reerka ku isticmaalo sida uu horeba ugu suuro gashay ee magacii garxasis uu samaystay addaguda iyo qaar lamid ah ee aan anigu laaa maca shirkii gacanlibaashir garxasis mu hayne shir xirsi soo sameeyeybuu ay rg gudi

gadaal bay ka sireen o labaya tobankiiaa kumey kay qorteen oo ay gaar u sireen gaar baa loo siray cali mowliid baa laga saaray cabdirasiid baaxeer baa la geliyay o guddi laga dhigtay waay cabdirashiid baaxeer guddidii isasaarka seegtay doorasada isasaarkaa ayuu kamid noqday isagoo alctisaama isagoo wadaniya isagoo xirsiya ayuu haddana noqday guddi dhexdhexaada oo masayrka somalilan oo dhan isagu goynaya subxaan allah dob hadda wuxuu sameeyaa warbaahintuu ka hadla isagoo culimo iska dhigaya warbaahintuu ka hadla oo imika isagoo sucaad armiye la sawiran baan arkayy oo laleey dood bay wadaan aqoonyahan buu iska dhigaya warbaahintuu ka hadla wasiirkan horee imika qorsaynta intuu utagay dhowaan ayuu ka samaystay warqado wuxuu ii gudoomiyaha waxaana jahliyada ingiriiska ee somaaliland intaasoo saar buukababadelaya intasooaa ayuu kolba beddelaya anigana waxa laygu haystaa maxaad noo faahanta nin joogsanayana oo o loo hanjabi karo ama loo caqjguleyn karana ma ahiye ninka qoraaradda ahay waa isaga ee xogtiisa gobolka iyo dowladaha waaweynba ay ogyihiin anna aan ogey waan dul marayaa weli waan dulkaxaadinaya weli wax badan baan ogey xisaabaha london kaaga socdaan ogahay gobolka iyo haddii aalla kurayo somalilan iyo inta meeloode warkaa wiyaalaba waan ogay waxaasoo dhan anigoo og iyo xaaladaad ku jirto ayaad haddana banaanka iskeentood isku dayda nad naamsin karto annagoo organization kaaga lamid a ah hadday cidi xaaraan ku jirto iyo hadday cd shaqa xun ku jirto waxa xaaraan iyo shaqa xun ku jira kuwa diinta ku gabbanaya ee urur siyaasadeedka ah dalkaa xoogga ina ku qabsan doonaya shalayna boosaaso weerarayey kismaayena ka dagaalamayey ayagoonu dhalan ee aad ka mid ka tahay ee kaa difaacaysa kamid yahay halgankeennu iyo dagaalka inaga dhaxeeya waa somalilandiid ururdiimeed u qabsanayo iyo mid difaacaya u habar jeclo igagama gaban kartid danteeda anigaa wada adiguma wadid inaad gumaysaabaad dooneysaa soomalilan ad baabisaaaad dooneysaa isaaq inaad gumaysaa baad dooneysaa adiga oo ka soo amar qaadanaya nin keyrkaaya oo isagu qabiilkiisii dantiisii wata oo waliba dulmi wada oo cid ku duuraya ooo dagaalka somalilan kula socda faarax macalin iyo sheekh umal iyo sheekh sibiliga jooga nairobi ayaad kula socotaa gurigiina sidii loo baabi lahaa markaas dan yosaa ka dhigasa nin fadboonoyo dacwo wada markaasad isaga ka dhigaysaa nin ganacsadaa maraasad aga ka dhigeysa ni aqoonyahana midnamatid taniegunaduaamantdagaaenu bilaabno dagaalka yagu aflagaado maaha cay maaha musabid maaha been abuur maaha sida idinku haqantaa kl kitaabna kuma dhaarano sida itisaam ugu dhaarate in kaliif markaatiga ahaa lagu dhaaranaya ma aamise adigaana keenay iyo xersi iyo kuwa la mid kaa ina kaliif idira lamid un baati waxaad gu hajabaysa in marka ictisaam waddanka qabsato aad wax yeeli doonto qabsan mayso wadanina wuxuu noqday urur ay soo dhex maraan urur diimeed oo leh garxasis baan kursi saaraya ma saarayo garxaasis kursi waa urur diimeed ninay ka il heleen helay oo cabdiraxmaan cero la yhaa iyo reer guddi loo samaystay intaas waan sheegaynaa meel walba waan la taagannahay hal gankeenuna wuu bilaabmay somalilan oo dhan baanu wadanaa adiguna urur baad wadataa shisheeye wata waa inoo iyo garoonka waxaan kaga baxayaa asha cabdoo maleyka iyo faadimo kaasim haye